ciidamada إذا مدى قرنك تشموريا دا سومالي لان ايا داغداغاق حوغان كاوضا ديغا مدى ودحايا مغالا دا لاسعان او ديو إذا مدى قرادة دا كامر قاتا اي مامل قبليت كبود لان ايا نوحا اي مدوين كيو قدن بيسي قرشينا يين اني كالاقويان ودادا اسكوحو دا عيدان كقلب كسيدا يا سومالي لان warbixintee waxa qayb ka noqon doona faaliyayaashii ugu badnaa oo lagu soo ururiyay magaalada Lascano si ay u sheegaan halka ay taladu ku qumantahay wali waxa socda masuuliyiinta oo hor kacayo taliye Mahad Cambaashe ku hawlan wada hadalsiinta deegaankiisa iyo Soomaaliland falaqayntaynan ayaynu ku soo koobi doonaa qodobadaasi amaan duulaha guutada toddobaad ee ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu magacaabo Axmed Bullaale kana soo jeeda magaalada Lascano ee xarunta gobolka Soo ayaa soo afjaray qorshayaal ay ku doonayeen inay fariisimo ka sameeystaan ciidamada huwanta ah ee garaadada bariga Sool ka amar qaata inta u dhaxaysa magaalada Oog iyo sida oo kale Lascano oo ah wadada isku xidha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland sarkaalka kan oo kaalin adag ka soo baxay ayaana waxa uu uga dardar weeliyay deegaamadaasi inay wax talaabo ah ka qaadaan sida oo kalena dadka deegaanka ayuu si weyn uga wacyigeliyay inay khalkhal geliyaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee nabadgelyadooda sugaya waxana si mugle isaga soo daba dhacay guulaha wax ku oolka ah ee ay gaareeyso jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ay dadaalo xoog leh wadaan taliye Mahad Cambaashe iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland kuwaasi oo isku soo dhaweynaya deegaan hoosaadkooda iyo xukuumadda Soomaaliland wada hadal ka madax bannaan garaadada kaasi oo ay isku laab xadanayaan deegaankan iyo Soomaaliland inteeda kale waxana uu maraya waqtigan haadirka ah meeshii ugu wanaagsanayd sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen masuuliyiintan oo aanu khadka telefoonka qayb ka mid ah isku maqalay ayaana waxa ay noo xaqiijiyeen in dadaalkaasi waqtigii uu miro dhali lahaa marayo hase yeeshee aanay faahfaahin ka bixin karin maadaama ay fududahay in la carqaladeeyo oo weli hadafkii ay garaadadu lahaayeen aanu soo gabagaboobin dhinaca kalena dadka faaliye ee deegaamada Soomaalida ku sugan ayaa lagu soo ururiyay magaalada Lascano ee xarunta gobolka Sool halkaasi oo la doonayo talada quman ee ay ku guuleysan karaan ciidamada huwanta ah ee ay garaadadu hoggaamiyaan in ay u tilmaamaan iyadoo oo ay doonayaan markii kama dambaysta ahaa inay ku beegsadaan fariisinka hadalhaynta badan ee gooja cadde ayna ku sugan yihiin ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waqtigan haadirka ah waxa dhaqdhaqaaq laga dareemayaa guud ahaanba gobolka Sool waxana ay bixinayaan dadaaladii ugu badnaa inkastoo ay jiraan khilaafyo kala duwan oo ka hoos ulaaqaya iyo dumista guddida 33 ah taasi oo aan weli la bedelin isku haysashada dhaqaalaha qurba joogta iyo qaybo ka mid ah oo joojiyay lacagihii ay soo diri jireen ayaana murankani uu salka ku haya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland oo si casri ah loo qalabeeyay ayaana jiidahaasi ku sugan oo ammaankooda iyo xasiloonidooda sugaya waxana uu dhammaanba isha ku hayaa dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada maamul goboleedka Puntland wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed